dawladdu waxay doonayaan Soomaalidu wixii uu baabiyay SNM, SSDF, UNC, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan, maca inagu waxaynu baabiinay, ayay waxay doonayaan at the same time on time inuu madaxweyne farmaajo ku hagaajiyo. The way incredible. Sida riyaha u fikirina ma dhacaysade madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu dal dhan oo dunsan oo demul jadid dumisay oo kuwii kasii horreeyay dumiyeen oo SSDF dumisay oo SNM dumisay oo qabiil dumiyey oo isaaq dumiyey oo daaro dumiyey oo hawiyo dumiyey oo raxan weyn dumisay maxaan been isugu sheegayna ayuu maanta u yimi kab kab iyo dhabdhabid buu ku yimi wadan dhan oo hug ku dhacay buu madaxweynuhu yimi inaa xayawaanow horta yeeskeen anigu ilma xayawaanka de marka walaal markaan ilma qalbi xadiid oo dhan iyo dadka gunuusa de noocaasaa ku badan noocaa doonaya farmaajo kornay itoobiyaan buu yeedha wixii isweydii ha isweydiin inta uu ku saxsan yahay anaana kuu sheegay inuu ku saxsan yahay bal in yar yar isug sababtu farmaajo maanta ciidan gaal iyo islaam baa ugu sheeganaya gaal iyo islaam baa ugu yeedhanaya anaa kuu sharaxayaba waxa weeyaan ciidamadii soomaaliyeed waxaa kala qaybsaday qabiil qayb waxaa goostay maamulka Hargeysa oo waa qabiil qayb waxaa goostay maamulka Puntland oo waa qabiil qayb waxaa goostay maamulka Lahado Baydhabo oo waa qabiil qayb waxaa goostay Kajubaland oo waa qabiil qayb waxaa goostay Galmudug oo reerkooda ku yimid madaxweynuhu markaa macirku u baxaya xaqu ciidda ka keena ilaa anagii baa wada qabiil ku diidayne ciddu markaa isagu u garto inaanu dalkas waliba madaxweynaha waxaan kula talinayaa caawa gobol kasta oo Soomaaliyeed new police sameeyo oo madax laga garaaco Soomaalida waayo Soomaalidu waxay miirsataa marka madax laga garaaco nidaam ma yaqaanaan qabiilad baa ku weyn dowladnimo ma garanayaan dowladnimadu ma baasta dowladnimadu waa maxay madax laga garaaco iyo islaam gaal iyo islaamba Itoobiyaan baad ka hadlaysaana gaal iyo islaamba macaajuush haduu doono haduu heli karayaba wixii Soomaaliya ka caawinaya xalinteeda iyo dabcan ilaa weynagii baa qabiilad ka bixi weynay oo weynagana baashan suugaanta marka la sameynayo qaafiyad bay leedahay isma qabato qaayasa waxaan isqabanayn been dumnaan aan isu keenno markuu madaxweynihii dawaqay ee la wareeriyay wuxuu guddoonsaday gaal iyo islaamba cid allaale cidii uu ka helayo cudud iyo ciidan iyo ciddii soomaaliya sidan ku sheegan maayo buu madaxweyne maxay cabdillaahi farmaajo soomaaliya sidan ku eegan maayo kana ma carrayo cidan uga bixi maayo laakiin ciddii aan ka helaya caawin gaal iyo islaam badalka waan keenaya uu ku saxsan bravo baan leenahay guul madaxweyne waayo sababtu waa maxay sababtu waxa weeyaan waa dadka dadkiiba waxay noqdeen siyaasi danaysta oo cunsur yabay ayay dantoodii iyo mustaqbalkoodii u daayeen oo dantoodii bay garan waayeen madaxweynuhu markaa muxuu ka shaqeynayaa dantii guutaydiiba wada taadiiba wada muwaadinow madaxweynaha waanu taageersanahay waanu ku hambalyeynaa go'aan kasta oo madaxda qaranka ee uu kowka yahay madaxweynuhu soo jeediyana wuu ku saxsan waana ku taageeran waxaan kenyan baan soo kaxaysanaynaa waxa dowladdu soo kaxaystay ugandis turkigu wuxuu soo wadaa dowladdeena madaxweyne maxaa cabdillaahi farmaajo hub uu soo dirayaayo hub kiimika waaba la keenayba dowladdan masar dabcan waxa iyaduna ay inoo soo dirtay 8 diyaaradood bay u diyaarisay xoog iyo military baa soomaalida ku qabsanayaba niic baa haysan anaaba ka soo hordhacayba farmaajana tigi maayo ra'iisul wasaare khayrana tigi maayo xilka lagama qaadi karo lama casili karo ma salaad iyo mooryaantiisa iyo al-shabaab ku wataana waxa ma yeeli karaan kuwa cunsuriyiinta ay Hargeysa joogeena dadku marka ay Soomaaliya dhaqaaqdo ee Muqdisho nabad noqotee gacan bir lagu qabto dowladuna horumar sameeyso reer laas aan noo ka yaacayaan dowladoodaasi waa barka raaciyaan reer boora mana tabacan way ka yaaci doonaan anagoo reer boora ay reer Hargeysa waan ku yaacaynaa sharafti Soomaaliyeedna way soo noqonaysaa dowladnimadina way imanaysaa dhimode dowladiidka kii xaaraanku naaha ahaaye siyaasiga ahaaye ummadda wuxuuda boobayeyne isagana gacan biraa lagu qabanayaaba gebigiisaba ma aha sidii demul jadiid oo kale noqon mayso hase odhanna demul jadiid oo kaleba ayaa imanayso ciidamadii hore way joogeen war kuwan way hawl galayaano amar baa la siinayaa dowladda ku bardagaalamayaano maantaba way idinkii la socday fadhiisimihii al-shabaab in bartooda loogu tagay birtooda lagaa takhalusay wallaahi ma maamul goboleedada gaas haduu isla dhaqaajiyo mid kale lagu bedelaya bara saabuuye halkiisa lagu qalajinayaa isagana ninkii la oran jiray alaa mustacaan Sharif Sakiinna gacantaan ku hayna haddaan nahay xukuumadda iyo dadka taageera iyo dowladdaba dowladda Soomaaliyeed ee madaxweyne farmaajo labada geesi waa geesi oo dhan iyo fariid oo dhan toban baa lagu itxaamayaa
labada geesiyee maanta yimiyaan dib u noqonayn. Wallaahi siyaasadda isticmaalayaan inaad ku waaran doontaan ilmo xayawaano, xitaa kuwa wadaniinta iska dhigo dalkii Itoobiya u keenay, waxba ma ogidin. Iska seexdo qurbihiina, iska joogo caaniina, iska caba maleecnigiina, meelaha kaga shakeer. War madaxweynaha way ka go'antay inuu Soomaaliya sidii hanjada ugu soo noqdo. Fulay baa tin Soomaaliya faataa baq bal carwo kaase carwo kuwaas isxarifiya kuyni bal ma asraata hadlo. Itoobiya waa carreen shax kalaaba loo degayba. Itoobiya waa madaxweynaha la saxiyaba, waanu ku saxsanyaba. Maalin Itoobiya u jawaasiis u noqdaan, maalin Kenya u jawaasiis u noqdaan, maalin qabiilkii Oskaraan maca qabiilkiina gacan biraa lagu qabanayaba. Carwa kuwaas waa qabiilkii isxarifiye faataa baq baaysan carwa kuwaas aa muxaarada u gala. Wallaahi in macal kuwaan hargeysa sheeganaya barta loogu imanaya, cadaadaa bartooda loogu imanaya, reer garowaa bartooda loogu imanaya, niicu looma baahnaba. War waddanka martial law baa lagu soo rogay, kubiya caba xukun military baa dalka lagu soo rogay. Madaxweyne farmaajiyo dowladdiisa labada sane soo socda waad arki doontaan, iyadoo Soomaaliya al-shabaabna laga nadiifiyey, ilmo qabyaaladaystana laga nadiifiyey, dhuuni qaatayaal baarlamaan ku jiray oo dee ari aha. Marka hore waxaasaa baarlamaan inoo ah baarlamaanku maxaad qabataa baarlamaanka iyo Facebook baad ka dhigata, halkaasu ma asaad wuxuu ku soo qorayay fiqi waxaya waxa warma baarlamaan buu noo yimso baarlamaan. Miyaanu ogeyn macalinaga nimitaliyaba reerkooda qofka markuu baarlamaan noqdo edebtaa edeb baanu lahayne. Qofku markuu kow mimber baarlamaanu noqdo deegaan buu ka soo baxaa, markuu deegaan ka soo baxo wuxuu noqdaa national buu noqdaa, MP wax laada buu noqdaa, waa member of parliament of Somalia. Dabcanna waa micnaynayne waa jaahillaa jaahillaa oo qalbi xadiid oo meesha la keenay. Wuxuu ka turjumaa oo u shaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed, macalaniga ka mid ah dadku baarlamaanka u yihi, reerkooda afkoodu ku hadla, caaqil noqote ka deg baarlamaanka orod afka habeer gidir ku hadal oo reerkiina u hadal. Halkaasaad noogu soo qorta war weyn isugu jirnaa macalo meelahaasaan ka arkaa isagoo ku hadlaya afkii reerkooda. Looma baahna noocaas oo dhan, looma baahna taayirkaasaa loo marinaya. Waayo marka horeba khalad buu baarlamaanku yimiba, waa loo soo khaldamayba, kaasoo kalena gacan biraa lagu qabanayaba. Maalina Itoobiya jawaasiisaysa, Itoobiyana annagaa la shaqeynana maanta, dowladdaba la shaqeynaysaba. War uu ku saxsay madaxweynu, dal kasta la shaqeey madaxweyne, dal kastoo dirisa la shaqee, ummadda Soomaaliyeedna aday ku taageersan tahay, markaasaa baarlamaana halaasoo ku soo qoraya madaxweynuhu waxaasu sameeyey, kan kale waxaa sameeyey, anaa u jawaabo anaasan kala hadla. Waayo anigu hortaagin aniga qudhayda mabda'ayga aan salaan ahaan iyo fikirkayga isaga hortaagin anu wadan reer burcaahadi maafiya aftuubatay xagaan ku baxsanaya. Soomaaliya hadday maanta muqdisho iyo dalkaygu uu nabadii noqdo, su-aalkaa tegi maayo anigii shucuubtay taageertay burcaa kasoo jeeda ee hargeysa kasoo jeeda ee boorame kasoo jeeda. Soomaaha ninka markaan hortaagan soomaa anagu macaul waxna yeelaya oo nahortaagay, maa salaad baa nahortaagan fiqh. Laakiin wallaahi way dhammaatay, maa salaado dead game is over, ku seexo ku soo toos. Wallaahi inaad ummadda Soomaaliyeed qalbi jabinayno Facebooka wax maalayacna ugu soo qoran maba ogaba inuu anaga nabitaliyaba. Baarlamaanku maxaa qabataan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu hawl bay ku jiraano. Markii 300 iyo saayidka qof lagu dilay soobe ee cid kastaba lahaa, madaxweynaha ma la heer bay ahayd. Wadikaasoo arkaysaano mid baa baarlamaanka ugu jiray, markii arkeen madaxweynuhu inaanu qabyaaladaystahayno aanu qabyaalada waxba ku bixinayn, ayaa waxay adeegsadeen mid niclaasna gedu ka soo jeeda madaxweynaha isku reeriino maamulaha waaba mareexaanba. Misaal warni oo kana u hadal qabyaaladaystayaashan ni sheegay, war qabyaalada lahayn aanu farmaajo laaluushna ma bixinayo, khayrna ma bixinayo, waa niman go'aan adag. Aniguna weligiiba waan taageersanahay, midnimo qarana way taageersan tahay, ummadda su-aal maxay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way taageersan tahay. Siyaasad qabow oo raganimo leh oo go'aan cadlabaana ku soconayaan ciidanka doona maxaa kaasuba markuu waxba waayey buu madaxweynaha lagu kooco, hala maago, halaga keeno, mooshinala keeno, midhintaaleeg baa laga keenay isagaa joogaya weligii ma qabyaalad baan ku jirinaayo talabaad. Imise madaxweyne ummadda Soomaaliya yeelanaysa? Kii yimaadaba haddaad qabiil ku diidaysaan Soomaali, kuwan caloosha waaweyne waxaan la hadlayaa siyaasiga danaystaa ee siyaasiga cunsurigaaya, yaa markaa dalka yaa hogaaminaya? Madaxweyne farmaajo ha waa reer hebel diid, madaxweyne kale imanaya waa reer hebel diid, kan kale imanaya waa weligiiba dowlad maana arkinba.